مدنا أوجاجا وحنا قشينا سياسته الباب لقى الصوغر اللي دمت لقى بحمر madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa kulan la qaatay xildhibaanadii golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga talada dalka Soomaaliland ayaa kulmiyay waxana madaxweynuhu halkaas uga jeediyay talooyin iyo dardaarano kala duwan dhawaada kula soo dhawaada intii aan hore u soo galay golaha siyaasadda oo ah yaa adantaada moogaan weeyo oo tan qaran ka shaqeyn weeyo taadu dhisu mayso marka maanta waxaa soo gasheen halkii ugu sarreysay baarlamaanka weeyo siyaasadda lagu hoggaamiyo oo qarankoo dhan aada eegiso waxaad kusoo dhawaataan gardarro badan oo qaadataan waxaad kusoo dhawaataan xagasho badan xaq laydinku lahayn ood qaadataan waxaad kusoo dhawaataan oo idinku adag adaa yidhi dadkii doorta gobolkii waa lagu soo doortay inaad qaranka iyo gobolkii waxu qabataan la doonaya ra'yiga wanaagsaneed waddaa inaad ku qancin karto dadka aad talada wadaagtaan ee faraha badan intaas baa lagaa rabaa dad siyaasada qofka kaasoo horjeeda ra'yiga aad la guuxaysaan ee waxaa soo dhiba u soo martaan ee dad walba u bariday ee ku aanadaa weligii hadashaan aad waxaad soo martaan aada soo marteen ee imika inta haraa lagu haystay oo lagaa doonayo kharash lehe hawl lehe hadal lehe raalgelin leh aydaan gaari karayn wuxuu ahaa fikir baan hayaa fikirkaasi aan doonaya dalka ugu horumariyo gobolkaba ta kuugu adaga laydka rabaa waxa weeye inaad fikirka ka qancin kartaan intaad talada idka dhaxayso ila keliya goyn kara maysid waa goboladii oo dhan waa dadka oo dhan haddii kale fikirkaaga ma soconayo hadduu socon waayana laba bay kuu tahay inaad carotood la xargushto oo waxay ka dhacaana buuqa iyo isqabsashada iyo shaqaaquulka ay ka dhacaan iyo inaad yajabtood maad iska fadhiisato midna ogaada waxaana gasheena siyaasaddu albaab laga soo galay leeda mid laga baxa mar kari mays u fiirso odayaasha gawoobay ma aha siyaasid odayga ilaahay wax siiyey ee reerkiisu barwaaqayay ee raggiisu tamariyey markuu daalu geeska fadhiisto u canaan badan yahay waa kaalay waraba war maxaa la yidhi war miyaan wax weydiiyey war see wax leedihiin waa markuu taa gabeeda waaba se adoo qarankoo dhan ama gobol dhan hogaamiyey intaas waa iga hoga tusaale hawshaedi u tahay aada bay u dhib badantay maanta waa kuna ka horreeyay waa ognihin waa ogahay inaan wax badan ka buuxo oo mustaqbal ku saabsan oo dhibaatada soo marteen ku saabsan oo imika lafihiina u saabsan oo aad doorsaana ka hadashaa anigu waxaan dhisayaa yaasiin professorka iska dhaaf macalinnimadii iska dhaaf markii afweerada dagaalamaya isagoo professor shaqada laga yeeriyey uu maqaaxay afurtay dhoofuka candiidka ahaa iskaba dhaaf waxaas oo dhan 1990-kii shirkii ugu horreeyey ee nabad lagu dooro general cabdilqani iyo isaga iyo ninkii la ohan jiray fagare iyo rag iyo odayga sikhaan ina cali caad adarteed dad baa jirala ahl badan oo maalintay adkayd dalka wax ka qabtay caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalam mudanayaal dhamaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib marka koowaad waxaan la qabaa soo dhaweynta iyo marta ducada madaxweynaha iyo inta mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda aada iyo aada barmakoo idin soo dhaweynayaa waana idin ducaynaayo saa la sheegay in ilaahay xilka ma maalinba xilka qaadaa xil culus baad oo muddo dheer rag saaxiibadiin kusoo fadhiyeen oo isbeddel geni lagu taanayay oo maanta dhacay bishan insha allah yaad qaadeen runtii waxaan ku qaadeen maanta magacii xisbiga kulmiye ee intii naa ka fadhida oo sodonida aad kusoo baxdeen marka hore waxaan isxasuuseynaa daacadda eebe in qof walba ku horreysiiyo daacadnimadu iyo kitaabka gacanta ay u saari doontaan qiimaha u leeyahay in nin walba culayskeediina suudeeya wilaasho isla markaana u adeego qarankiisa waa laba mas-uuliyad bay mafuulaysa qaranka guud ahaan baa ina saaran oo magac yaran sheegsheeganna isku qeybqeybin ama gobol ama labayn waxaa ka weyn qarannimada aynu maanta usoo halgannay ee dhib badan loo soo maray ee maanta ugu dambeysay
أن علامة اللي دموقراطية دني أرد كهيه سو كريسيين المال هذا قوم بدنا سو قارسيني تا إذا سيد ما استرساي وقولي لا بد فيهم دموقراطية سو دورتو إذا كان ما تعالى سيد ما استرتان دموقراطية دا يشرفته يكلمه لا قبل ذلك قص إن أتالينا إذا قفين سنة هذين دم استرتو إذا كبرنا شروع ذلك وها هرمروا ويقول لك أنها تتحرك بها. إذا كنت تتحرك بها، وأنا أقول لك أنها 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 تتحرك بها، marka maanta xagee kala ka soo fadhiistay ah alxamdulillaah madaxweynaha maadsan tahay dhamaan waxa soo dhigay xildhibaanada gobolada Soomaaliland ama qaaliga magaca gudoonka Mareejeex calaamada inay mareedahay wad maadsan tiin ilmaha ee xildhibaanka soo dhigay gobolkiini caasimadii ugu soo dhigayda gobolka marti kuma tiin horeba joogteen madaxweynaha ragabo insha Allah ka soo bixi doona taas waa tokowaad ee arinta labaad ee muxuu aha halkaan ka sheegaya waxaan mahadnaqaya madaxweynaha iyo intii nagu casuutay xisbiga ee maanta inaas barano waa xawayaan barashada koowaad insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan mustaqbal khamaayno aad ku shaqeysan doono aan isbaran doono xisbigaana wixii anaga dhinacayada waajib nagu ah inaan qabanno diyaar baan nahay haddana hay xildhibaanka gobolka caawada ee hadda cusub la soo doortay waxa weeyaan maad salaam iyo labaad halka ku raadinayo gobolka caawada waa nabad qabay labada barwaaqo ku jiray waa fiicnaan dabalada salaam waxa rajaynaa inta aan leeg waad salaam assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh salaam iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha gobolka iyo wasiirada waxa la aad iyo aad u mahadsantiin asuubada aan ugu soo casuuntay inaan halka ma aragtay ugu marti qaataan ma nagu qaabishaanba runtii aan gobolka saaxil afar nimba aan uga soo baxnay runtii ninkii ugu horeeyay hadal badan hadalkiisa badan yidhi waxa uu muhiimna waxa weeyaan inaan dad dagaalno doorashaynu ka soo baxnay doorashadaas xaraf badan bay leedahay xaraftaas ma weeba runtii dee hawl badan baa inoo taalla hawsha inoo taalla ma yara tiyay hore ay ahayseen ayaa mid kale ku soo biirtay oo dooxi badan baa idin saaran ka xildhibaana ahaan anagu diyaar baan nahay wixii hawla aad iyo aad ugu mahadsan tihiin aadna waan idiin salaamayaa yaa rasuulillaah madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo shaqaalaha madaxtooyada dhammaan waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam kadib gobolka sool horta waxaan u malaynayaa inaanu nahay gobolka aqlabiyada ugu weyn xisbiga u keenay intaa horta waxaan idinku xusanayaa saaxiibka noogu tinta waxa weye madaxweynahana waxaan uga mahadnaqinayaa madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne waxaan uu noqonaynaa saldhig xisbiga waan uu noqonaynaa xildhibaanada iyadan oo dhani intact baanu ahaanaynaa xildhibaano isku xidhan baanu ahaanaynaa xildhibaano difaaca barnaamijka xisbiga iyo barnaamijka dowladdaba haddii ilaahay ilaaho baanu ahaanaynaa mara hadda waxaynu ka soo baxnay jihaad alasqar markaa waxaynu gelinaa jihaad alakbar oo xadiiskii mar waan hambalyeyn waxaan ku hambalyeynayaa halganka adag ay soo galeen inay ku guulaysteen waxaan madaxweynaha halkan yeelatada ka xusayaa xildhibaanadii musharaxiinta ahay ka socday kamuuye intii aan ku guulaysan iyo laftigooda waan hambalyeynaynaa dagaalkiina yimaadeen marka madaxweynaha u ducaynayaa waxaa loo doortay xil adag if iyo aakhare mid iswadiyey ilaahay subxaanahu watacaala hadin fogaay kadibna anaga fogaay arrinka xasuusinta madaxweyne xildhibaanadu shaqooyin badan baa sugaya laakiin haddaan kale wala qaaday laa todoba xariirka saar telefishinka star hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel
بان حساب تفرن يا حرف ضاه وحصوصار حنانكي بلشدة حيركن الإسلام يوما أنت كوه حسليه لقال عقد هذا دهبشيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك إنترناشنال أكون هذا كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفستمن أكاون كحرا أكون كاجا دهبشيل بانك إنترناشنال أديك عصر جاه إيد دهب أديكوا استعمال يا موبايل كاجا سمتل وحد أديك إيد دهب لعجو قدري كتا أكون كاجا لعجنا لجاجا صدري كرو ست سنة وجلس عن كرتيد دقدقاك أكون كاجا دهبشيل بانك إنترناشنال كو استعمال موبايل كاجا سمتل أديك عصر جاه 4G أو حواري سو آد وصر يكون استعمال ملكستا يا مركستا فيديو كول 4G ku isticmaal simikaad kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhno shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa Dahabshiil Group